Audio Jungle. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkeeni dunida qodob kala duwan ayaa ku daawan doontaan waxaan ugu dooron dagaal xoogan oo aad u qadhaadh ayaa dib uga bilowday gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia iyo kooxda TPLF oo guulo waaweyn ka sheegtay iska horimaajada ka dhacay gobolkaasi muranki ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la isku mari laa oo heshiis hor dhac laga gaaray iyo waqtiga qabashada shirka madaxda dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada oo lagu dhawaaqay iyo sidoo kale waxaan ku daawan doontaan Kooriyada Waqooyi oo lagu eedeeyay inay sameysay kiisas ka dhanaada weyn ka lagu talagalay koortaga xanuunka COVID-19 ee dunida saameeyay qodobadaasi iyo qodob kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garoba iyagii oo faahfaahsan aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee xarunta dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in gudigii farsamo ee ka kala socday dawladda goboleedyada dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay xal ka gaareen khilaafka doorashooyinka Soomaaliya war qoraal oo ay soo saareen gudigii ka koobnaa dhinacyadaasi ayay ku sheegeen in kulamadii dhacay maalmihii la soo dhaafay diirada lagu saaray xal u helidda arrimaha lagu kala aragtay duwan ee cabashada laga muujiyay xubnaha gudiga doorashooyinka qodobada laga heshiiyay gudigu ay shaaciyeen ayaa ah xal u helidda gudiga doorashooyinka kuraasta Soomaaliland xaaladda gobolka gedo qondada dumarka iyo sidoo kale shadowlka qabsoomida doorashada waxa kale ay sheegeen gudigu in xal farsamo laga gaaray dhamaan baarimiyo khilaaf uu ka taagnaa waxaana inta raaciyeen in qodobadaasi ay u gudbiyeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay u meel mariyaan gudigan ayaa 18ka bisha ugu baaqay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dawlad goboleedyada inay isugu madan kulan lagu saxiixayo wixii lagu heshiiyay inkastoo gudigu aanay faahfaahin ka bixin waxa laga heshiiyay gaar ahaan arrimaha ugu darnaa ee ay ka mid tahay arrinta gobolka gedo ayaa hadana dhanka kale waxa muuqata in xalka la gaaray uu soo afjari doono culayskii ka taagnaa qabsoomida doorashada Soomaaliya oo xilligi ahayd in la qabto dib u dhac ku yimi arrintan heshiiska laga gaaray muranka doorashada ayaa timi kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rabla uu magacaabay gudi farsamo oo ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wada tashiga qaran si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka Soomaaliya kulankii qaar ka mid ah dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalku ku dhaxmaray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug 2-7 koor ayaa fashil ku dhamaaday kadib markii la isku mari waayay qodobba ay ka mid tahay sida doorasho ay ku dhacayso gobolka Gedo maadaama uu maamulahan ka tirsan yahay Jubbaland balse ay gacanta ugu jirta dawladda federaalka Soomaaliya haddase waxa muuqata in wada hadalada gudigu ay sheegeen in uu mirro dhalay loo wajahay si ka duwan sidii hore maadaama kulamadii hore ay isa soo hor fadhiisteen ay labada dhinac ismari waayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe cadaadis iyo baaqyo kala duwan beesha caalamka iyo golaha amniga qaramada midoobay kala kulmay kaasi oo ah inay ka wada hadlaan madaxda Soomaaliya khilaafka ka tagan doorashooyinka si dalka Soomaaliya ay ku dhacaan doorashooyin la isla ogol yahay muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 4 sano ahayd waxa ay ku ekeyd 8-dii bisha February mucaaridku waxay sheegeen inay san madaxweyne waqoonsanayn dawladdu waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub ma jirto waqti la og yahay in ay Soomaaliya doorashada ka dhacayso marka laga tago heshiiska iskaashi ee maanta lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa tahay dawladda ku sii socon qodobada kale wararkaadii ku haynaa warar hore ayaa ka soo baxay gudaha wadanka Ethiopia gaar ahaan gobolka ay colaaduhu saameeyeen Tigrayga wararka ayaana sheegay in maalmihii ugu dambeeyay uu soo noqday dagaal rogaal celiso ay sameeyeen ciidamada jabhada TPLF laga qabsaday dhulka ay ka talin jireen ee gobolkaasi kadib gulufigii colaadada dawladda dhexe Ethiopia ku qaaday maamulkii gobolkaasi ka arrimin jiray oo kor yimid dawladda dalkaasi isla markaana weeraray xerooyin ciidan oo ciidamada militariga Ethiopia ay ku lahaayeen Tigrayga hadaba wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay deegaanka gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia ayaa sheegay in dagaal la qaran oo la isku adeegsaday hubka noocidiisa kala duwan ay maleeshiyadka TPLF ku soo qaadeen ciidamada Ethiopia ee ku sugan magaalooyin dhowr oo ka mid ah goobii ay hore uga qabsadeen kooxda Tigrayga hoggaankeena ayaa tibaxayeen ciidamada dawladda dalkaasi Jabla soo gaarsiiyay sida uu warbaahinta dalka iyo kuwa dibadda u sheegay afayeenka kooxda TPLF oo lagu magacaabo General Gabriel Sadeq afayeenka maleeshiyadka TPLF wuxuu carabka ku dhuftay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen militariga Ethiopia iska horimaadyo kala duwan oo uu tilmaamay inay ka dhaceen deegaanka 3 oo magaceedu ku kala sheegay Mejow Samre iyo Krem kuwaasi ayuu afayeen Gabriel Sadeq sheegay inay ku dilan in ka badan 1500 oo ka mid ah ciidamada isbahaysiga dawladda iyo maleeshiyadka duulanka ku soo qaaday gobolka Tigrayga waxa uu sheegay in iskoorimada si kala duwan ee ka dhacay deegaanadaasi aan soo sheegnay ay sidoo kale ciidamada Ethiopia kaga burburiyeen 14 ka mid ah gaadiidka dagaalka oo kala duwanaa waxa uu dhankooda sheegay in la soo gaarsiiyay khasaare kooban marka loo eego sheegashada tirada ciidamada uu sheegay inay ka dilan in militariga Ethiopia inay yihiin dhimashada dhinaca ugu 104 askari oo kaliya
sida oo kale waxa waafayeen kan wadlay ciidamada maleeshiyaadka TPLF General Gabrasatik oo shaaciyay inay dileen sarkaal kamid ah ciidamada dawladda Itoobiya hoggaaminayay Guutooyin ciidan oo jagay deegaanka loo yaqaan Raya. Dhinaca kale mid kamid ah hoggaamiyashii TPLF oo lagu magacaabo Keita Jawrada oo wareysay si warbaahinta Tigray ee dibadda waxa uu xusay in ujeedada dagaalku yahay sidii cadawga ay uga saari lahaayeen deegaanadooda xoogga ku qabsaday isagoo intaa ku daray in aanu hal maalin istaagin gulufka weerarka ah ee maleeshiyaadka TPLF ay ku hayaan ciidanka Itoobiya ee Tigray jooga. Waxaanu eedeyn markala duwan u jeediyay dalka Eritrea oo sheegay inay qayb ka tahay dagaalka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya oo ku sheegay afhayeenka ciidamada Eritrea. Sheegashada guulaha badan ee kooxda TPLF ayaana ilaa haatanka hadal dowladda federaalka Itoobiya iyo saraakiisha ciidanku, balse waxa aan xaqiiqo loo qaadan karin guulaha waaweyn ay sheegteen kooxda TPLF oo hore dhulkooda looga adkaaday inkastoo ay jiraan isla markaana ay xaqiiq yihiin. Sidaan xogaa ku helayna dagaalada maalmihii ugu dambeeyay gobolkaasi ku dhexmaraya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Tigrayga, dhowaan waxaa isna farin hambalyo iyo hanjabaad ah soo diray hogaamiyihii kooxda TPLF ahaana madaxweynihii xilka laga turay ee maamulka Tigrayga, Dabrasiyon Gabriel Mikael, kaasi oo fariintiisa ku soo beegay sanad guurada 64-aad ee aasaaska ururka TPLF, markaasi oo shacabka Tigrayga faray in la joogo xilligii loo diyaargaloobay lahaa dagaalka ka dhanka ciidamada Itoobiya ku soo duulay. Isagoo sidoo kale guulo waaweyn ka sheegtay dagaallo uu tilmaamay inay dhexmareen ciidamadooda iyo kuwa Itoobiya. Sirdoonka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa Kuuriyada Waqooyi ku eedeeyay inay isku dayeen inay xadaan xogta tiknoolajiyadeed ee tallaalka coronavirus ay sameysay shirkadda dawooyinka sameysay ee loo yaqaano Pfizer ee Mareykanka. Wakaaladda wararka Yahab ee dalkaas ayaa ku soo warantay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Siyol ay golaha sharci dejinta dalkaasi u sheegeen in isku daygaasi ay sameysay dowladda Kuuriyada Waqooyi si ay ula soo baxdo xogta la xidhiidha tallaalka coronavirus ay sameysay shirkaddaasi oo haatan ay iibsanayaan dalal badan oo caalamka. Sidoo kale dowladda Kuuriyada Waqooyi oo lagu eedeeyay tallaabadani ilaa iyo hadda may helin tallaalka fayraska corona, balse waxaa la sheegay in toddobaadyada soo socda ay dowladda dalkaasi rajaynaysay inay hesho tallaalka AstraZeneca oo gaaraya 2 million. Biyaanyoon ayaa xuduudeeda xidhay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii kiisaskii ugu horreeyay lagu arkay dalka Shiinaha oo ay darisiin. Bishii November ee sanadkii hore, shirkadda tiknoolajiyada ee Microsoft ayaa sheegtay in 9 hay'adood oo qaabilsan dhanka caafimaadka oo ay ka mid tahay shirkadda Pfizer ay bartilmaameedsadeen kooxo ay gadaalka riixayaan dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Weeraradaasi ayay sheegeen inay ka dambeeyaan kooxaha loo yaqaan SNIC iyo CRIM ee dalka Kuuriyada Waqooyi iyo koox la sheegay inay ka soo jeeda dalka Ruushka oo lagu magacaabo Fancy Pair, kuwaasi oo ku xildheer dhaca internetka. Aqalka looga arrimiyay dalka Ruushka ee criminalka ayaa beeniyey inay bartilmaameedsadeen xogta ama baadhista tallaalka fayraska corona. Isku dayo badan oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado ayaa la sheegay inay guuldareysteen, waxaana shirkadda Microsoft ay sheegtay in qaar ka mid ah isku daydaasi ay kooxahaasi ku Kulistan. Audio Jungle.